wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaa qabatay xuska maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka sida ku xardhan dhigaalka sooyaalka dunida ee taariikhda waxaa sanad kasta la xusaa 8-da bisha 9-aad sanadkan ayaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa waxaana xuskan qabatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda dadban سعاد محمد عبدي وحانا شاكتي سند كان يو سند كيلا صورة في تيرادة عرضي داد كواوين اي كفا ايدي استي قرالك ايو اخرسك حسك عالميك اي اخرس قرالك دونك وحاوية سيدي دي بشي سقالات ما لنتان اوكالا دونك ودن وحلو قد بالدك حسك عالميك اي اخرس قرالك دونك سالحان لبدي سنو دودو بودن بيجي xogta waxbarashada lagu kaydiyay ee waxa lagu soo qaaday inay ku dhinay 6,500 oo qof ayaa sanadkii 2022 ee ku soo biiray oo wax la baray baaxad akhriska iyo qorista tan dugsiyadkan imika ay ku jirno 2023 qof ayaa wax akhris qoraal la baray wasaaradda waxbarashadu ee ay bartay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdirisaaq Jaamac Nuur iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cabdixakiin Siciid Muuse oo madashani ka hadlay waxa ay bulshada ku booriyeen in dhan walba laga istaago taabagalka wasaaradda waxbarashadu ay wado in waxbarashadu ay dadka gaadho maanta dalkeenna waxaa ka jira goobo badan oo wax akhriska lagu barto oo ay wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso waxaan ugu bishaareynaynaa hooyooyinka iyo cid kasta oo aan fursad u helin inay wax qoraan waxna akhriyaan inay deeqahaasina ay wasaaraddu u joogto xilli kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta ugu dhowna ay ugu diyaar yihiin adeeg bixiyaasha waxbarashadu oo halkaasi heegan ugu jira waxaa loo ambalaynayaa qof kasta oo noloshiisa taariikhda aqooneed wax ka bedelay oo maanta arday wax qora waxna akhriya waxaan idin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan wasaaradda waxay diyaar idinla tahay inaad fursaddan ka faa'iidaysataan waxa aanu ballan qaadnay iminkana ballan qaadayna horena u socotay in cid kasta oo diyaar u ah intii iskuullada waqti u weyday intii iskuullada xilliga ay tegi lahaayeen ay yara dhaaftay in wasaaradda waxbarashadu diyaar idin la tahay macallimiin aada ugu tababaran inay heer kasta oo bulsho waxbaraanna waanu idin haynaa marka barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen mas-uuliyiinta ka socday hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo abwaano ayaa munaasabadan iyaguna ka hadlay waxaana bulshada u soo jeediyeen in ay ka qayb qaataan hirgelinta waxbarashada dalka oo ya shukri oo ah dadka waxbartay ayaa ka hadashay guusha maanta ay taagan tahay iyo halkii ay ka soo bilowday waxbarashadeeda anigu markaan naftayda inay ka warabo maalintii aan wasaaradda imi oo aan iskoolka imi wax allaale waxaan qiimo jirin iminka waxna waa qoraa waxna waan akhriyaa si fiican baa wax la ii baray si fiican baa la ii gacan qabtay haddeer maasajigu markuu saa igu soo dhaco ayaa durduriyaayo aan soo qaata lacagtaydi soo qaata soo maadan gara markii rasuulka ii saari jiray ilaa jidka intaan soo socday waxaa loodhan jiray lacag baad soo qaysay lacagta wax naga sii haddeerta yay og intaan lacagtayda soo qaato u saxiixo waan soo durduriyaa markaa dhalinyarada waxaan leeyahay si fiican wax u barta gabagabadii munaasabaddan waxaa soo afbeeray wasiirka wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxaanu ka waramay ahmiyadda qoraalka iyo akhrisku uu leeyahay af soomaaligu waa af ballaadhan gacmahaaga biyo lagaga dharka waxaan idinku boorinayaa jiilkan cusub ee ubaxee soo koraya afkiina ku faana afkiina barta afkiina horumariya akademiyadaana abiiliiga noqda inaad meel kasta la taagnaataan in akademiyadii dhaqanka suubaanta afka soomaaliga la soo celiyo.